tartankii soo biloawday toba todobadii maarso ee sanadkani kaasi oo socday intii laga goda jiray bisha barakeysan ee ramadaan ayaa birihoo jimcaha labay tobanka bishi abril lagu soo gabagabay doonaa goroonka buulxaafley dhaca xaafada xawataaka ee magaalada beledweyne tartanka ayaa loo qabtay labaatan koox oo ka dhisan xaafadaha magaalada ujeedada tartanka ayaana ahaa isdhexgalka bulshada tartanka waxaa qabtay dhallinyaradana tartan ugu baaqay dhallinyarada ugu fifircoone isboortiska ee ku nool magaalada beledweyne iyagoo oo sheegay inay tahay ujeedada saluqaadista isboortiska magaaladan oo muddoyinka ugu dabay hoosdha xoogan ka jiray haddaba hardan adeg xifaaltan dheer oo ay koox walba awooddeeda kusoo bandhigtay garoonka dhexdiisa kadib waxaa fiinaalaha ama kamadamaysa tartankan isku soo horay kooxda f c buuli xaabley oo ka dhisan xaafadda xawotago iyo kooxda f c darusalam oo ka dhisan xaafadda kuoshin waxaa xusid mudan ciyaartii ugu adkeyd ugu xiisaha badneed uguna daawashada badneed intii uu socdoy tartankani si weyne loogu xifaaltamo cooska cagaaranaya garoonka in ay ahayd ciyaartii u dhexeysay kooxaha f c dhegaxjibis f c buuli xaabley ciyaartaasi oo sagaashan kai daqiiqa kusoo dhammaatay barbarro labayo labo ah kadibna laysla aaday goolkulaaad ama binalt waxayna guusha ku racday wiilisha f c buuli xabley hadaba aan u daadegna ujeedada muuqaalkeenna waana isbarbadhiga kooxaha fc buuli xabley fc darusalaam oo iyaga isku soo haray kama dameysta tartanka aan ku hormarna fc bulixabley oo iyaga gurigooda lagu ciyaaraayo fc buuli xaabley waxay kulan koobaad a tartanka ku aadeen kooxda fc horseed oo ka dhisan xaafada buundaweyn ciyaartaasi oo kusoo idlaatay afari labo ayy guusha ku racday wiilishay f c bulixaabley dhotlabaad ee kulankaasi meysan ciyaarna fc bulixaabley sababo la xiriira in la ganaaxay kooxdii la ciyaarasa fc horseed kadib markii ay jabiyeen mid ka mid anshaxa kubadacagta sidaasna looga saaray tartanka oodil fc bulxaabley ayaana usoo guduubtay wareegga labaad ee tartanka bulxaabley wareeggiilabaadee tartanka waxay wajaheen wilih fc dhagaxjibis ciyaartaasi oo ahayd mid xiiso badan aadna loogu xifaarta mi rooga cagaaran ee garoonka buulixaabley waqtiga caadiha ee ciyaarta ayaa ku soo idlaaday barbaro labaiyo labo ah kadibna laysla aaday goolkulaad ama binalti waxayna guysh ku racday wiilisha fcy bulxaabley sidaasna ugu soo gudba wareega sadexad ee tartanka buulxabley wareegi sadexad ee tartanka waxay wajaheen wiilasha v i b ciyaartaasi oo idmin si weyn laoga xifaartay magaaroonka dhexdiisa waxayna wiilasha buulxabley kulankaasi ku adkaadeen sagaal iyo afar ayna ugu soo gudbeen wareegga xiga ee tartanka buulxabley wareegai afraad ee tartanka waxay wajaheen wiilasha fc hola ciyaartaasi oo idmin xiisa badan waxayna wiilasha buulxabley kulankaasi ku awood sheegteen todobaiyo afar sidaas ayayna ugu dambeyn ku yimaadeen fiinaalaha ma kamudamayska tartanka dhankooda aan isla egno sida ay fiinaalaha ku imaadeen wiilasha darusalaam darusalaam waxay kulanka koowaad ee tartanka ku aadeen kooxda octoobar oo ka dhisan xaafadda bunduweyn lugtii koobaad ee kulankaasi ayaana kusoo idlaada barbaro labiyo labo ah lugtii labaad ee tartankaasi ayaa dib la isku soo laabtay iyadoo koox walba ay dooneysa inay usu guibta wareega xiga ee tartanka hardan adag kadib waxaa kulankaasi labiya bar ku awood sheegatay wiilasha darusalaam oo usu guyubtay wareeggalabaad ee tartanka rslutiaadee tartanka waxa wajaheen wiilasha fcsucomba kulankaasi oo aha mid aad u xiiso badan ayaa kusoo idlaaday sagaal iyo saddex ay guush ku raacday wiilisha fc darusalaam sidaasna ugu soo gudubtay wareega xiga ee tartanka darusalaam wayarga saddexaad ee tartanka waxa ay wajaheen wiilisha fc waaberi oo ka dhisan xaafada kooshin kulankaasi oo si weyn loogu xifaartamay ayaa waxaa labiya hal ku adkaatay wiilisha darusalaam sidaasna ugu soo gudubtay wareega xiga ee tartanka waxaana ugu dabay tartanka iskusoo horay saddex koox oo kale ah fc holac fc bulxab iyo fc darusalaam qoreytuur ayaan loo sameeyay sadexda koox isa soo horay tartanka waxaana si toosa kamudameynsta tartanka u aada f c darusalaam kadib markii isku aadeen fc holac iyo fc buulixaabley beri oo ah maali jimcaha labay tobanka abril labadak afary labaatanka waxaa la ciyaarayaa fiinaalaha tartanka ee ramadaan kaab garoonka buulixaabley waxaa si adag ugu baratami doona fc buulxaabley f c darusalaam mid walbana dadaal ugu jirtay ona eyd koobkan labaatanka loo qabtay labadan iskuusoo hartay labada nin ee ugu muhiimsan labada kooxba waa labada weeraryahaan ahna labada hogaamiya ee labada koox daadin maxamed cusmaan iyo maahir cumar gacal gartu laba ninka muuduquslisihee tala tukan waxaa u dhexeeyaa barbaarteene bulshay soo qara barta aad la rabtaan hanashada koobkan xisaab badan isbitaalka dawo klinik waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiibo xanuunada ku dhaca haweenka adeegyada isbitaalka uu bixiye waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska daaweynta dhalmala'aanta daaweynta infekshonka daaweynta caado wareerka sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda daaweynta kaadi baxsadka asocoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lala daaweynayo isbitaalka waxaa ka howlgasha dictoreyse qamar taawane axmed oo ku takhasustay cudurada haweenka iyo qaniimadooda isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda hamoogan dawo clinig